qofka waxaan wax ballan qaadaynaa inaa waxa sharci ahayn lagu xirin laakiin qof aan dambiba samaynin oo leeyahay Facebook waxa qoreyaa halkan mistake aqoontaanu ka horaysiin doonaa aafada qabiilka ayna ragaadisay murashax maxamed xuweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi cirro ayaa hoygiisa habeenimadii xalay toole kulan kula qaatay badiba qoyaanka kala duwan ee reer Soomaaliland kuwaasi oo ka tirsanayn xisbiga wadani kulankani oo laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan manaahijta dalka iyo waxbarashada Soomaaliland heerka ay joogto musharax cirro ayaa uga mahadceliyay qoyaanka sadaqameey ka soo qayb galay kulankani waxaana uu sheegay baahida waxbarashada dalka in wax laga qaban karo kaliya برنامج اي دي ار سيدين كحزبيهان اسلام مركاسين اي كو سمين دونان قيمين يو طود دين عكستا بله هل كرديك كولان كاني ايا ها عود كاي وقلمها وحانا وحسي دكتر عبد الرحمن ايرو ان قفك استوى قوياهان اي كو قوليسين دونا قلين كيسا ولغا بيحي دونا افادا قبيل كاي دل كرقادي سي واسيدا وهذا الكود جاي قناند كي مناسبت دا كولان كاني اقوياهان كا وحا وشاعة كا قادي دكتر عبد الرحمن ايرو ان اي الالنيان مدح بناني دا صحافة دا سومال لينسيدو كاله qof kasto oo muwaadin oo dhaliilay xukuumadiisa marka uu yimaado waa sida uu hadalka u dhigay mabdiyeen waanu insha Allah sida la sheegay barnaamijka xisbiga waxa laga yaabaa waxyaabaha su'aashay inoo dhan inuu ka jawaabo wala soo bandhigi doonaa dadyo ugu horeeya oo soo bandhignana waxay noqon doonaan dadka aqoon yahanka ay ka mid yihiin manaahijta suurtagal ma aha in dad iskuulka sabab manhaj iska sameeysto marka in la mideeyo manhajista waxay la tahay barnaamijkeen uu ku jirtaa waxaana muhiim ah in ah inay fusho oo dhaqan gasho waxa ka sheegayseen macallimiin badan oo halkan ee jaamacadaha muddo dheer ka dhigay hoos u dhaca tacliinta maanta tacliinteenu dhowaa laba waa laba qaybood oo qaybina waa private qaybina waa public oo xukuumadda maamusha anaga waqtigayagii ma jirin tacliin private waxa waliba waxa lahaa dowladda waxa waliba bilaash bay hayeen qalinku ardaygu qalin beesal kale wax ku qorayo exercise-ka wax ku qoranayo iskuulka wax waliba waxay hayeen wala siinay ma soo iibsanayn xitaa intii ka dambeysayna dee duruufo badan baa dhacay dalka waxaan ku soo noqonnay 2019-kii iyadoo waxba ma jirin oo iskuul jirin oo keeji jirin oo madaxa jirin oo jaamacad jirin anuu dalka 99 ma ku soo noqdo dalku markaa dee uu soo dhismayo jaamacadda Hargeysa ay muddo markaas la aasaasay oo jireen gobolada bariga markaas sheekh maafto bariga dugsi sare ma jirin halkana jaamacaddii bay deemareeyay marka wuxuu ogaa dalku kale horeeyay abaad boodawli ilaa si soo gaarsiiyana waa waash tacliintu deen tacliin la helaa waa sax markaanu helana deenu qiimeynaa waa waajib tacliintii waynu gaarnay dugsi sare aynu samaynay jaamacad baynu samaynay tayadii aynu baahnayn ma tahay waa ka sheekaysayeen komishinka tacliinta sare waa laga yaabaa cidna aanu dhalinayna hadda ma jirto laakiin dee adduunku xeerar bay ku kala baxaan iyo qiimeyn iyo grades marka in jaamacadaha la qiimeeyo oo tayadooda la eego oo qualification leeyihiin la eego si aanay u dhicin dee qof wax baranaya farsamo iyo jaamacaddii aad baranaysay way ka cadan marka taas barnaamijka kulli tacliinta xisbiga ka mid tahay in tacliinteena kor loo qaado oo la tayeeyo waxaan jecel lahay in loo galsooro labada nidaam ee ka dowladda aa tilmaanteen in hoos u dhacay iyo ka private-ka oo laga yaabo maadaama ay lacag badan ka qaadaan inta awooda dadku ma wada awoodo dee inay ka fayo fiicnaadaan waa suurtagal
لكن waxa waajibay li soo gaarsiyo qofka deebo wadanka ee arurtiisu dhigato iskuulada dawladda waanu helo tayo la mid ah dugsiga private ka xaq u leeyahay oo macallimiinta la siiyo mushaar la mid ah tala siiyo dugsiga private ka dhalinyaradu way noogirahayo nambar professor 15 kun oo de jaamciiba inoo soo baxa sanadkii laakiin wuxuu saameyn ma leh boqol tuugiba ka saameyn badan buu fiiri oo sidee iyo tuban kan meel soo daayay ardaydaasi waxay u baahan tahay dee qorshe mujtamaceennu ama waxbarashadeennu weli way ku yar tahay dugsiyadii xirfaddu ama vocational schoolsku barnaamijka ku jirta in la xoojiyo barnaamijka waxbarashada farsamada si aan u helo dad kaalimaha bixin kara oo maad hadii weynadii qof la yidhi noo sameeya anigu berigan wadanka imi shirkad yar baa samaysta waan garanayaa wadanka way ku yaraaye dadka leydhka yaqaana farsamadiisa ama balamika dadka ka shaqeeya xilligan dhammaantood waxay ahayn ajnabi weli waa laga yaabanayjiin marka inaynu baranno xirfadaha waxay la tahay inay horumarka ka mid tahay oo adayn warshada samaysanayno wayna diyaar ahaadaan dadkii ka shaqayn lahaa warshadaha laftigooda duurka haweenku oo dee somaliland way soo dadaalaysay oo waxay la tahay inkastoo inay weli mujtamacu aanay hablaha siinin fursadaha ay xaq u lahaayeen weli baasha iska diiday inay qabyaaladu obstacle bay ku tahay habluhu inay siyaasadda aada u soo galaan siyaasaddeedu weli waxay ku saleysan tahay marka anigu doonayo inaan sharaxo weli waxay ku saleysan tahay deegaan marka deegaanka inay wiilka iyo gabadha wiilka horaysiinaya waxaad ka arkaysaa berigi dhaweyda baarlamaanka dee hablo sidii dhib badan baa kasoo gaadhay laakiin dee waxaa qabaa mushkiladaasi mushkilad la xalili kara inay tahay haweenku doorkooda waa xoojinaynaa hadday tahay mid shaqo iyo mid hogaamineedba hadafka iyagu hadday shaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba haweenku in la gaarsiiyo targetka inta badan adduunku adduunka saddexaad boqolkiiba soddon calaal aqal gaarsiiya la yidhaahdaa marka ama waa inuu xeer ku khasbaa dadka ama waa inay dadku deeb iyagu gaadhaan inay ka arrintaa gudaha ka jabiyaan dadka codeeya haweenka ugu badanba marka la eego laakiin weli iyaguna kamay madax banaanaan laftigoodu deegaanadoodii taasi waa obstacle kale hadday dumarku goorniin nooga baxaan inay baarlamaanka u dhan wada heli lahaayeen baa laga yaabaa insha allahu qofka taa inuu gaari doono qofku inuu ku doorto nin ama gabadh qiimeyntiisa waa laga yaabaa berigii dhaweyto xildhibaanadii qaarkood inay dhallinyaradu ku doorteen iyagoon reer ahayn markaa brogaram ka bilaabmay waxay leedahay barnaamij dhiirigelinaya inay habluhuna guulaystaan ama dhallinyarada badankood bay noqon doontaa insha allahu duruufeenu way badan yihiin baahiyaha dalku waa badan yahay odhan mayno markaanu dhimaadnaanu kunfaya kuun intaanu naha wax walba hagaagaya laakiin dee barnaamij baanu samaynay barnaamijka waxaan filaynaa inaynu ka doodno isla eegno ma hirgeli karaa inaan isweydiino waxaanu qabnaa inaan soo qornay barnaamij hirgeli kara oo ka jawaabaya hadday caafimaad tahay hadday waxbarasho tahay hadday biyo tahay hadday arrimaha dibadda tahay hadday dhaqaale tahay hadday jidad iyo infrastructure tahay caafimaadka ninkii qoyinka ka hadlayay arrin muhiim u tilmaamay oo ah inaanu xeer caafimaad dalku weli lahayn waxay la tahay arrintaasi
we shall take note waya bin aadam ka dheer ka kala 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 saara oo hagaaya dhaqtarka iyo qofka patientka dunida dhaw jira marka inagu hadii dunidu ka mid tahay marka xeer caafimaadkeena in xeer hagaa waa qodob muhiim ah islaahay halka baan kala tageyna saafada madaxbanaanideeda waxaan jecel lahayn la ilaaliyo waxaan ogolaan doonaa in la dhaliilo taa aan ballan qaadaynaa hadii ilaahay ka dhigo qofka waxaan wax ballan qaadaynaa inaan waxa sharci ahayn lagu xirin laakiin qof aan dambi ba samaynin oo la yiri facebook waxa qoreeda halkan mistaag ama sawir baad qaadatay taasi insha allah hadduu ma dhici doonto madax banaanida saxaafadda waa ilaalin doonaa wixii gafadee qof shuruucdooda u taalaa ayaa ka waajibkeeda ka gudan doonta waxaan jecel lahay barnaamijka ahalkudhiga ka dhigateenna waxaan is leeyahay mesejkaasi inuu meel fog gaadho ayaan jeclaan lahay oo aanu intiina ku koobnaanin waxaa laga yaabaa dad badan inay ku baraarugaan ama ay doortaan go-aanka ah inaanu codkiisa ku salaynin dee qabiil ama reer aniguna waxaan kusoo gudaanadaya aqoontaanu ka horeysiin doonaa aafada qabiilka ayna ragaadisay qofka muwaadinkii hadduu shaqo doonayo insha allah tartab u noqon doonaa waxaanu ku guulaysan doonaa حمسة أيمن سي بي تي في هرقيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنا يو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121